halkani wadda uusnius daawadee waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey waxyaabahaan idiineen axaa ka mid a geerida taliye katirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo lagu magacaabo shaax macabe oo caawa si rasmi loo xaqiijiyey sha macabe sidee ayuu u geeriyooday xogtan waxaanukuegi doonaa warar kala duwan ooisla dhex marayo sababta geerida taliye shaax macabe iyo weliba dowlada federaal somaalia xubno katirsan oosiyaabo kaladuwan uga hadlay waxaanumuuqaalkan e ku egi doonaa ahmiyada shaax macabe oo ulahaa howlgalka lagu baacsanayo al-shabaab ee kasoconaya qaar kamid ah gobolada dalka isagoo si gaarana markaas uhogaaminayay ciidankiidhowaan lagu weerr degaanka coosweyne ee gobolka muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa guud ahaanba sheekada ku saabsan geerida taliye shaax macabe aan ku bilaabay waxaa mar qura baraha bulshada si weyn looga hadal hayaa arinta ku aadan geerida allahu naxariiste mukhtaar xassan tifow oo loo yaqaana shaax macabe oo kamid ahaa saraakiisha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed allahunaxariiste shaax macabe ayaa markaas kamid ahaa hogaamiyaasha ciidankii dowladda federaalk soomaaliya ee kusugnaa deegaanka lagu magacaabo coosweyne oo ka tirsan gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya maalintii jimcihii dabley ka tirsan kooxda al-shabaab ayaa deegaankaas weerar ku bilowda qaraxyo ku qaaday kadibna dagaal muddo saddex saacadood ka badan socday waxaa halkaas lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda laakiin gelankii dambe ee isla maalintaas mar dambe ayaa la ogaaday in dadka maqan nolol iyo geenna aan lagu heln uu ka mid noqday taliyo shaax macabe kaas oo ciidamadii markaas isaga sida gaarka uga aman qaadinayay qaarkood iyagoo baxsad ah ay gaareen degmada xeebta saaran ee ceeldheer ee gobolka galgaduud shaax macabe ayaa markaasi loo badinayay inuu geeriyooday wallow xoogo kala duwan oo xilligaasi soo baxaya qaarkood ay sheegayeen inuu nool yahay laakiin waxaa la waayey xiriirkiisa oo muddo afar maalmood ayaa la weysanaa waxaana markaas dabcan markii dambe la xaqiijiyey inuu geeriyooday caawa ayay soo baxday geerida xogta ku saabsan geerida taliye mukhtaar shaax macabe oo si rasmi a markaasi loo shaaciyey mukhtaar xasan tifow ayaa markaasi ku magacawnaa taliyaha qeybta shan iyo labaatanaad si gaarana guutada loogu magacdaray cumar bin khadaab waxaana markaas uu ka mid ahaa ciidamada ama saraakiisha sida weyn u hogaaminaya howlgalka lagu baacsanayo al-shabaab meelo badan ayuu al-shabaab kula dagaalamay shaax macabe deegaanada shabeellaha dhexe hiiraan iyo xitaa galgaduud ayuu markaasi kamid ahaa hogaamiyaasha duulaanka ka dhankah al-shabaab isagoona markaasi door laxaalle ka qaatay guulaha waaweyn ee laga gaaray howlgalka lagu baacsanayo al-shabaab hadaba sidee ayuu u geeriyooday shaa macabe sabaygeiisinkastoo ilaa hadda sir rasmiga aysan dowlada soomaaliya uga shaacin dhimashada taliyahan haddana dadka qaar ayaa isla dhex maraya sheekooyin kala duwan oo ku aadan wax uu sababsaday xoogaha qaar ee aanu helnay ayaa tilmaamaya in sheex macaabi u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka coosweyne ee gobolka galgaduud wallow xogtaaas ay tahay mid aan markaas si rasmi a loo xaqiijin karin xoogo kale oo qaarkood si madax bannaan aan loo xaqiijin karin ayaa iyaguna sheegaya inuu ku dhintay duqaymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano bannaanka ka ah coos weyne ee gobolka galguduud maalintii al-shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankan waxaa jiray duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha maraykanka oo ay markaasi ku garaaceen deegaano ka baxsan coosweyne gaadiid dagaal oo lagala cararay coos weyne ayaa markaasi diyaaradaha dagaalka ee maraykanku beegsanayeen kuwaas oo xitaa shabaabka qulood ay qirteen in saddex ka mid ah gaadiidkii ay kala tageen coos weyne ay burburiyeen duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay bannaanka deegaanka taliye shaax micabi ayaa la sheegay in ciidamo u watay iyo weliba gaadiid u kala baxsaday deegaanka markii lasoo weeraray kadib in markaas ay ku sugnaayeen banaanka deegaanka taasina waxay keentay in diyaradaa mareykanku ay kala garan waayeen gaadiidka inuu markaas la socdo sargaal cidan ama cidankdwlada ee basadayyo inayihin markaas gaadiid shabaabka kala soo basadeen egaanka taasina ay keentay in duqeynta markaas lala egto walow xogtaaswliasaisrasmi u xaqiijisay dadka ku doodaya in shaax macabi uu ku dhintay duqeymo diyaaradeed oo maraykanka uu fuliyey ayaa waxaay leeyihiin waxaa suurogal ah jiritaanka xogtan iyagoo markaasina soo xiganaya in diyaaradaha maraykanku ay hayeen xogta gaadiid al-shabaab ay kala baxeen deegaanka coosweyne islamarkaana gaadiid welibo oo ciidan oo ka soo baxay deegaankaas waddooyinka gala ay diyaaraduhu markaasi duqeeyeen allahu naxariistay geerida taliya mukhtaar xasan tifow shaax macabe waxa ay farxad u tahay taageerayaasha kooxda al-shabaab maadaama uu ka mid ahaa saraakiisha dhallinyarada ah ee dhuunta u galay kooxdaasi oo geed iyo god weliba ay galaan markaasi la daba taagnaa qoriga waxaana sidoo kale markaasi taliya shaax macabe u ka mid noqonaya saraakiisha muhiimka ah ee firfircoon ee ku baxay kooxda al-shabaab gacantooda ama duulaanka iyaga lagu baacsanayo saraakiisha la xusuusto ee weerada ama dagaalka ka dhanka al-shabaab inta uu soconayay ka baxay dhanka dowlada aad ayay u badan yihiin waxaana kamid a lanaxariistay abaandulihii ciidanka danaba tuure oo markaasi ku dhintay isla deegaano katirsan gobolka galgaduud sidoo kale dadka alshabaab gacantooda ku baxay waaa kamid aha taliyihii ciidanka haramcad ahaana taliyihii qeybta booliska gobolka banaadir farxaan karoole saraakiil badan oo darajooyin kala duwan leh ayaa sidoo kale gacanta al-shabaab ku baxay tan iyo markii u bilowday kacdoonka kooxdaas markaasi lagu baacsanayo waxaana markaasi taliyo shahmacab uu gelaya liiska dadka ay dowladdu markaasi ku weyday oo halgeeyada lagu tilmaami karo shex macabe waxauu markaasi kamid ahaa sidoo kale saraakiisha ciidanka dowlada waxyaabaha sida weyn loogu xusuusta waxaa kamid ahaa inuu door weyn ka qaatay ciidankii loogu magacdaray badbaado qaran ee maleeshiyabeeleedka u badnaa kuwaas oo muqdisho soo galay xili markaas dwladii watigaasi jirtayee maxamed cabdulahi farmaajo u hogaamina ay iskudaysa in wati kororsi aan sharci aayn ay samaysato ciidamadas saraakiiha hogaamisa ayusidkmi h macabe xiligaas ayuuna magiciisa dabcan dadka si weyna u bartan weli ma jiro wax hadalah w ka soo baxay dowladda federaalk soomaaliya oo ku aadan markaasi geeridaa allahu naxariista ee taliyahan muhiimka u ahaa howlgallada ka dhanka al-shabaab laakiin geeridiisu waxa ay timid xilli fashil uu markaasi marayo howlgalkii lagu baacsanaya al-shabaab oo markaasi xilliga uu geeriyoonaya meel xasaasi ah maraye ciidanka dowladda ee gacanta ku dhigay deegaano badan ayaa dib isaga baxay deegaanadaas kadib markii jahawareer uu soo kale dhexgalay ciidamada hadda deegaanadii sheax macabi uu wax ka xoreeyey waxaa mar kale gacanta ku haya kooxda shabaab dowladduna waxaay isku diyaarinaysaa mar kale ina dib gacanta ugu dhigto deegaanadaas oo iyadu si fudud u dayacday weerarkii coosa weyne ka dhacay dhowaan oo al-shabaab ay mas-uulyadiisu sheegteen oo ay qaadeen waxaa lagu dilay askar iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya ويرك أسد عيتان كيس كذب دولدة سوماليا وح أي حقيقي شيء إن يجرين دقيمة ديار ديد أو مركز اللقف اللي يدي جنة بنان كك وين لعلنا لأ بيكس ذي مركز جديد أي مركز عوس وين كقعتين كوحدة على الشباب سلم ده الشباب كيجو نواع قرتين هذا بق صورة قلمة هاي إن مرحوم الشاح معبي ومركز كل إنت دقيمة تاس استجو لهم لين يجي إن ومركز إها دب عن جديد كول سعودك هو الشباب أي كفرتين ويرك أي كوقعدين ديجان كعوس وين أي الجديد haddaba allahu naxariistahay sargaalkan geeridiisa la xaqiijiyay waxa uu ka mid noqonayaa saraakiisha la aaminsan yahay in ay ku dhinteen dayaca dowladda federaalk soomaaliya iyo qorshe xumad ee ku wajahday dulaanka ka soconaya gobolada dalka mudooyinkii ugu dambeeye dowlada ayaa looga digaya oo lalahaa ka joog sidaad wax uwado sax maahan waxaanadowlada markaas lagu dhaliilay hanaanka a ku wajahday eganada iyo wlibaqaabka deganada loo kala hormariyo xoreyntooda marka loo eego dhulka laqabtay iyowlibagwligacantashabab u jiray xiligaas waaa la aaminsanaa dwladuina isticmaasha istraatiijiyadaldan oo shabaab usuurogelinysa inay eganmarkaasay kasoo maamulnkasoo maleeyaan markaasi weeraro ay kusoo qaadaan dhulkii horay looga saaray allahu naxariistay sheex macabegeeridiisa ayaan la ogeyn dowlada federaalka soomaaliya culeyska ay ku keeni karto laakiin waxaa la leeyahay dowlada horay saraakiil badan ayaa uga dhintay dagaalka welina ma aysan joojin kacdoonka waxaana markaasi hubanto ah in dowlada federaalka soomaaliya saraakiisha mas-uuliyiinta qaarkood ay ka go-an tahay in ay dhab ahaan usoo afjaraan kooxda al-shabab ulow jiraan xubno aysan daacad ka ahayn howlgalka sheex macabe geeridiisa si weyn ayaa markaas weli looga hadalhayaa baraha bulshadu ay ku wada xiriirto